Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaada saxaabay. Maanta waxaan wadaa cooking and clean with me video. Marka hilibkaaneeto hadda waxaan ku darayaa lemon pepper, cusbo, xawaaji, toon iyo cayenne pepper. Xawaajiyaashii aan ku daray dhan waa kuwana. sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu tooysiiyey sidana cayenne pepper kadib ovenka la gelinayaa 350 for 2 hours. hilibka noocu yaa idima sheegin, waa ido mise lamb, however aa u taqaanid. kadib markuu karana saasuu kusoo baxay, maasha allah. halkana waxaan kusoo diyaarsaday lettuce mise ansalaato. bariiska wuxuu la madow yahay waa brown rice. marka bariiska saxankan aan kusoo diyaarsanay, hilibka kusoo darsanay. hadeertaan miiska dhana alaabta ka qaadaya, tooy hataa miiska horkiisuu saaran yahay, miiska hoostiisa tooya ku jiraa. marka alaabtan dhana miiska ka qaadaya, miiska waan tirtirayaa macal kuraasta, everything inshallah. And I hope everybody is doing well. anaka caafimaadkeena uu fiican yahay. I hope idinkana sidoo kale idin rajeynaya. And sanadka happy new year everybody. ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale inshallah. sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu tooysiiyey waa naruura araggeeda lagu naaxo niyadayda magaceedu ku noqnoqoy waa naruura araggeeda lagu naaxo niyadayda magaceeda ku noqnoqoy. kuraastaanaan tirtiraynaa macal lugaha, everything waa u baahan yihiin. ciyaal yaryar markaa haysato waa garane gacmahooda meel walba taabanayaan. alxamdulillah, inta haysanina ilaahay siiyo, anakan ilaahay noo daayo. miiska yaro ciyaalka miiskan yar aad u fiican yahay ciyaal yaryarista haysatid, because hadday rabaan inay ciyaalka ay kalar gareeyaan mise wax ku baraysid mise cuntada ku cunayaan, aad iyo aad u fiican yahay. kale waa jecelahay. hadduu qof u baahan uu jiro, waxaa kasoo gadan kartihiin Akia. lacagtaas u badan maaha, just $30 weyaan. so yeah. sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu halkan haddana waxaan sameynayaa hilibkii naga soo haray. waxaan ku gurayaa weel, kadibna frinjeerka gelinaa insha allah. haddana microwave-kan clean garaynayna insha allah. sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu tooysiiyey waa naruura araggeeda lagu naaxo niyadayda magaceedu ku noqnoqoy waa naruura araggeeda lagu naaxo niyadayda magaceeda ku noqnoqoy. sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkay. for some reason ani ma jeclay inaan weelasha ku dhaqdo mashiinta. waxaan jeclahay inaan gacmahayga ku dhaqdo. marka
idinka maxaa jeceshiin inaad gacmaha ku dhaqdiin weelasha mise inaad ku dhaqatiin makiinada? Comment irawa. sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu tooysiiyey waa naruura arageeda lagu naaxo niyadayda magaceedu ku noqnoqoy waa naruura arageeda lagu naaxo sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu tooysiiyey waa naruura arageeda lagu naaxo niyadayda magaceedu ku noqnoqoy waa naruura arageeda lagu naaxo niyadayda magaceeda ku noqnoqoy sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu tooysiiyey waa naruura arageeda lagu naaxo niyadayda magaceedu ku noqnoqoy waa naruura arageeda lagu naaxo niyadayda magaceeda ku noqnoqoy haddana miiskaan masaxayna insha Allah. kuraasta iyo miiska meesha darbigan ka riixay kadib haddana waan xaaqay haddana waan maabgareynayaa insha Allah. sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu tooysiiyey waa naruura arageeda lagu naaxo niyadayda magaceedu ku noqno sidana qayr robka neecawdiisa nasabo iyo nasibkaygu tooysiiyey waa naruura arageeda lagu naaxo niyadayda magaceedu ku noqno haddaad subscribe ahayn subscribe isaarada maxaa sugaysaa baana codsi haddana wixii oo dhan waan kalin gareynay saanay kusoo baxday marka waxaa idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad aan u mahadsan tahay daawashada ay daabatay bye.